أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة كسر دبو جنرك أخون أوفيشال دمان أرتيدا سوماليات جاران أرتيدا فصل كفور إيو فصل كسديدات وحان أوبسينينا إنا سو كردني كورسوين فصل كفور كورسو ماثماتيكس أما ماث إيو كورسو فيسيكس آيا سو كردني sidoo kale fasalka sideedaadna waxaa soo korinay koorso fasalka sideedaad oo maadada xisaabta ah. Sidoo kale waxaan sameynay ama aan wadnaa gruubyo aan u sameynayno ardayda shahaadiga ah, sida gruub fasalka sideedaad iyo gruub fasalka form four. Gruubkaas oo noqon doona mid ay ardayda uga faa'iidaystaan. Sidoo kale koorsooyinkana waa diyaar haddaad u baahan tahay group koorsooyinka. Waxaad kala xiriiri kartaa marka WhatsApp linkiga waxaa soo dhigi doonaa descriptionka, halkaas naga soo xiriir, waxay faahfaahinaa dib ayaan kala wadaagi doonaa. Marka koorsadaas laga faa'iidaysto cidii daneynaysaa waa xisaab iyo physics iyo fasalka sideedaad oo ah maadada xisaabta, iyo sidoo kale gruubya oo ah marka way kala madax bannaan yihiin. Group waa ardayda loogu talagalay, groupna waxaa waaye koorsooyin waa. Marka aad u baahantahay koorsooyinkaas oo kale aada ku anfacayo, insha allah waxaan ugu talagalnay in ardayda sideedaadka iyo fanfoorkaba ay garaadkooda kor ugu qaadaan, noqdaan kuwa ku guuleysta waxbarashada dhanka iyo imtixaanaadka iyo dhanka maadigaba in aqoontooda sare loo qaado ayaan ugu talagalnay. Marka aada u mahadsantihiin, haddaa jaanalka cusub tahayna waxaan ka codsanaynaa in aad muuqaalkan like gareyso, asxaabadaadana u sheer gareyso. Haddaad naga cusub tahayna jaanalka subscribe inaad saarto. Aada u mahadsantihiin. Koowaad, 1.1 Find the soil, the exact value, qiimaha saxda ah of each expression, tabaxa kasta. Marka maxaa haysanaa cos 15 degree ayaa haysanaa, b maxaa haysanaa, b waxaa haysanaa cos 32 degree oo ku dhacsan cos 93 degree minus sin 87 degree oo ku dhacsan sin 93 degree, c maxaa haysanaa cos 5 pi oo loo qeybay 2 alif ama 2 toban. Aan ku hormarno marka solutionka. Haddaan fiirino solutionka, marka maxaa haysanaa cos 15 degree haysanaa, cos 15 degree waxaan dhahnaa marka sinis, maadaama cos 15 degree lamid tahay waxaan dhahnaa 45 laga jaray 30 meeqa waa. Marka halkan waxaan qoraynaa cos waxaan dhahnaa cos 15 degree waxay lamid tahay 45 oo laga jaray 30, 45 iyo 30 kala jar oo 15. Marka cos 15 intaasaa lamid ah, waxaan dhahnaa cos 45 oo laga jaray 30. Marka waa same, waa marka isku mid, ilaa maadaama cos lagu helaanaane cos a plus b ama cos a minus b waa inaan labada u dhignaa. Marka qiimaha haysan mar walba a plus b ama a minus b mida ku haboon tahay ayaa ka sameynaynaa. Marka aan fiirino marka solutionka qaybihiisa dambe, haddaan fiirino cos 15 degree waxaa lamid tahay dhahnaa marka cos 45 oo laga jaray 30. Marka a waxaan qaadanaynaa 45 oo qaadanaynaa, b na waxaan qaadanaynaa 30, oo halkan 45 ku qoran tahay waxaan ka dhigaynaa inay tahay a, booska a ay taagan tahay 45, halkanna waxay taagan tahay 30, kana booska b ay taagan tahay. Maxaa u dhexeeya marka minus, marka maxaa dhahnaa cos a minus b naqatay, cos a minus b naqatay. Waxaan ku dabaqana marka formula maxaa cos a cos b minus haddana qata balaas allaamaana cos a cos b balaas sin a sin b. Aku bedelinayna marka cos a maxaa haysanaa 45, cos b na maxaa haysanaa 30, balaas sin a maxaa haysanaa 45, sin b na maxaa haysanaa 30. Aku bedelinayna qiimaha cos 45 special angleska meeqa waa? Special angleska waa inaa xafidisan tahay mar walba oo taqaanaa. Marka aanina cos 45 special angleska meeqa waa?
radical two over two y. Radical two over two. Aye, lagu duftay. Alamadas ku dufashay way. Lagu duftay cos sodon meqa way. Radical three over two y. Radical three over two. Plus soo qaado. Cos sine affirmation meqa way. Cos lambda a. Marka waxaan dhahaynaa radical two over two y. Radical two over two. Lagu duftay sine sodon meqa way. Half y. Sine sodon waxaan dhahaynaa one over two y. One over two. Aye. Marka waxaan samaynaynaa isku dhufasho. Waxaan samaynaynaa radical two ku dhufa radical three. Waxay noqonaysaa marka. Waxay noqonaysaa radical six. Waa saddex laba isku dhici doona gudaha ah. Radical six. Loo qiimeeyo. Waxaan qiimeynaynaa marka labada hoose isku dhufa labada ku dhufa afar. Afar. Marka balas ku darti soo qaad. Kudarti marka soo qaadno. Waxaa sameynaa radical three radical two iyo one isku dhufo oneka oo number keliya meel taagan banaanka ku dhex dooraa marka waxayna noqonaysaa radical two ay noqonaysaa marka oneka banaanka ku dhacay onekana ma muujinin radical two loo qeybi laba iyo laba isku dhufo hooseeha ah meeqana noqonaysaa four marka hooseeha basekiis waa isku mid 4 iyo 4 korna maxaa radical 6 iyo radical 2 kuhaysanaa oo balaas u dhexeyso marka basic same waaye hal xab ka qaado waa 4 4 4 u qeybi hal radical 6 ku dhufo waa radical 6 4 4 u qeybi hal radical 2 ku dhufo waa radical 2 marka waxaa kusoo baxaya radical 6 balaas radical 2 oo loo qeybiyey 4 sidaas soo baxaysa marka step-ka yar ayaa buugga uu ka tagay oo hal mar ayuu soo jawaab soo saaray marka waa isku mid marka qofki si fiican u fahamsan wuu fahmi karaa marka stepka yar oo LCM-ka ah ayaa uu ka tagay example-ka xiga aan fiirino my example-ka qaybtiisa B aan fiirino marka B waxaa haysanaa cos 87 degree oo ku dhacsan cos 93 degree minus sin 87 degree oo ku dhacsan sin 93 degree waxay la mid tahay formula dib loogu laabarawa waxay cos a meeqa u taagan tahay 87 u taagan tahay b na yaa u taagan 93 halka meel sidoo yahay halka maxay naqanay balas marka halkan waxaa kaga muuqday cos a plus b oo naqan marka cos a plus b ku dabaqayna dib u celinayna ay cos waa soo qaadanay a meeqa waa 87 balas soo qaad ay b meeqa waa 93 inta isku dar marka 87 iyo 93 meeqa waa 180 waa cos 180 inaan naqanaysaa marka labadooda isku darno cos 180 meeqa waa minus 1 waa special angles ka fiiri am sensitive ga gelin waa minus 1 waa marka minus 1 ayaa soo baxay hadaa fiirino example ka xarfkiisa a ama c waxa haysana cos 5 by over 2 alif ayaa sanaa waxaa la mid tahay aan dheena marka cos by over 6 plus by over 4 waa cadeynayna marka se ku isku mid tahay ama equal ku tahay waa cadeynayna waa ku tusaa marka qaabka equal ku noqotay equal qaabka ku noqotay aan soo qaadano marka labadan ay sanaa by over 6 iyo by over 4 aan soo qaadano by over 6 soo qaadanayna by oo loo qeybi lix plus by over 4 soo qaadatna by over 4 marka fiirino labadan lix iyo afar LCM ay wadaagaan LCM kuma qaadaa haye aan ku laabana marka LCM lix iyo haysana afar lix iyo afar laba u qeyb maadaama dhawan yihiin lix laba u qeyb meeqa waa saddex waa saddex afar laba u qeyb waa laba weli halkan waxaa yaal number dhaban ah laba u qeyb haye saddex laba u qeyb uma qeybsanto soo celi saddexda laba laba u qeyb waa hal sidoo kale saddexdan baabi saddex u qeyb waa hal haye laba iyo laba isku dhufo meeqa waa afar afar saddex kusii dhufo meeqa waa toban iyo laba marka
LCM كواسو هلي هو لبي تمن و LCM كودا لبي تمن لحو قيل مغامر سدح سدح باي كونو فو سدح مركو عنا نغانسا 3 باي عالقاس مركو عنا نغانسا 3 باي اينا نغانسا عنا هنا عفوا 2 باي تمني لبو لحو قيل و لبو اي تمني لبو أفرو قيل و سدح سدح باي كونو فو و 3 باي 3 باي هالكا مركو عقاي سنا 2 باي بلاس 3 باي سكودر أنا نغنيسا 5 باي 5 باي أي نغنيسا 5 باي أو لو غيبي 12 مركا عند محاها وغاني إن لو وضع ضربة أيهين سيم إن أيهين مركا إقوال مركا سيدا البرت إذا cos 5 باي أو 12 فحالمي دا cos باي أو 6 بلاس باي أو 4 وعالمي مركا cos A بلاس B أي نو نغضي حدا أشغينا هنا مركا أكو بدلنا لو فورمولا ها أي cos A plus B دون غضب حكوش غنينا cos A cos B ميري sin A sin B حكوش غنينا أي كانوا A عندنا كانوا عندنا B و A عندنا أكو بدلنا مرك cos A بوس كيسو أكو بدلنا by of 6 لغو دفتي cos B نو أكو بدلنا by of 4 minus أكاس بلاس دين غضب أكا minus sin A أكو بدلنا by of 6 أكو دعسن sin by of 4 cos by of 6 ميا غواي wa radical 2 over 2 y radical 2 over 2 lagu dhaftay cos by of 4 ma waa fraction wa ay radical 3 over 2 radical 3 over 2 minus ku soo qaado sin by of 6 ma waa by of 6 wa sudan ay wa half wa hal loo sudey labo lagu dhaftay sin by of 4 ma waa wa radical 2 over 2 y radical 2 over 2 marka waxa la mid ah dheer ayadana labadaas isku dhufo waxaan qaranay radical 2 ku dhufo radical 3 waa radical 6 radical 6 ee noo qanisa labada hoose ayaa isku dhufo oo 2 iyo 2 isku dhufo waa 4 laba iyo laba taas isku dhufo waa 4 manis ka jirta soo qaad hal ku dhufo radical 2 halka banana ku dhaxa kaliya taagan waxaan qaranay marka radical 2 eno noqone radical 2 loo qeybi 2 2 noqono fa maqwa ay wa 4 4 marka LCM ka ay wadaagaan base code waa isku mid oo saya hal haba qaadi 4 4 4 oo qeybi wa hal har radical 6 isku dhaf radical 6 ay laga jiray 4 4 oo qeybi wa hal hal radical 2 ku dhafo radical 2 eno noqone marka aan fiirino oo base code waa 4 afra afra qayb hal hal radical 6 isku dhufo wa halka baranka ku dhaxa marka malum muujinay wa radical 6 waa marka radical 6 ay roona qanisa laga jira calaamad ka jir soo qaado calaamad ka jir soo qaad afra afra qayb hal hal radical 2 ku dhufo asna ana qanisa radical 2 ay roona qanisa radical 2 marka jawaabtu da bas soo bixisa wa radical 6 minus radical 2 loo qaybi 4 jawaabta u dambeysa